حرص جامع قاني وحوه هلي سقاشن يصدحه سعيد محمد ورسمي وحوه هلي صدحه وحا حماضي لبعه إرقاد الفريدين وحايا هاي سقاشن يسدين وحا كو قولي استي وحا كو قولي حرص جامع قاني وحلي سقاشن يو صدحه سلاس أوجد وحقرينا إنه يهاي حرس الجامع كقوليستها كرسيجا ترسيجي سوها لبا بقول لباتنا يصدق سلاس أيه إنه كل ما طي كرسيجا ترتكيسي يهوجيسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحن كفر أحسن هاي إن ما أنت هول كان لا يقود دارتي ولا يقود دارتي إنن مثله ده جانا ده كرسيجا وكسوتشي ده Puntland dan bahantina waxaan isleeyahay baahi weyn ayaa loo qabaa in matalada rasmi ah la helo waxaan kale ku faraxsanahay holkan oo ah kii lagu aasaasay dawladda Puntland in maratay anigana maanta lagu dooranayo runtii sharaf bay ii tahay waad mahadsantiin waxaan isku dayaa in aan ka faa'iideysto khaladaadka ka dhacay anigoo khaladaadkaas u bedelaya positive waxaan isleeyahay insha Allah si rasmi ah ayaad u mateli doontaa deegaanada ka soo jeedin kursi waa kursi federaal kursiga federaalna wuxuu matelaya dabcan deegaanka uu ka soo jeeda Soomaalida dhana uu matelaya marka labada deegaanba insha Allah waxaan u mateli doonaa federaalka oo u badnaa 93 waa xishay ma la oran karaa doorashadaad waxa ahayd natiijada la sii ogaa anigu waxaan ka shaqeynayay xildhibaano ergo aan dhahe ergadaas oo aan xoog badan geliyay natiijadana Ilaahay uu baa ogaan karaa cid ogaan karto kala ma jirto si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.